بسم الله وكفى سلام الله عليكم إخيار ميلو البو أدوكتان كوسو دوادا ورباهنتي نكبه دي ساوتن ميديا كوبريشن الله سو قابي اس ام سي ورأي أنك سو قارا يديغان كان نور دوغلي نور دوغلي وحوكويا لا عدالي مركا لدافو قبل كشبالا دحي إهير شبالي war xasaasi ah soo gaaray warkaasi anagu 100% waa xaqiiqo waa idin ma dhahayno laakiin waxaan idin sheegaynaa in war xasaasi ah uu naga soo gaaray adiga galabtii qorraxda markay sii dhici rabtay baabuur TM ah ayay al-shabaab iska soo buuxiyeen saddex raar ay ka dhigeen saddex raar ayay u soo dhiseen رار كوبات رار لبات رار سدحات عيدامو هو بيسان بي كسو بوحيين غاريكا تي ام كردن كا آدن يبالو كي ما دي سيدا لشيغا يو لكن مركي مغالا دا او صوغ غالي غاريكا سي عيدامو دي وي كد داتين مركي اي كد داتين دل انت يسان بلابين سوقي بي بنزين كوب بالبلين وي قبين سيدا نالو شاگي warkaasi hadduu xaqiiqo yahayna kolley uu soo bixi doonaa haddii been ay tahayna waa uu soo bixi doonaa balse laakiin sidana la soo gaarsiiyey waa sidaasi waxaana lagu yiri idaacadaha weli ma aysan sheegin waa la qarinayaa laakiin warkaasi ha la sheego annaga sirdoon baana yiri oo sirdoonkeena la shaqeeya keena caadiga ma ahan cawada hal guri oo lagu hoydaa male ayaa la yiri deegaankaasi waxaa degan qabiil ahaan haddii qabiil aad rabtid soomaalidu qabiil bay isku aqoonsataa abgaal baa degan dad la yidhaahdo kabaale ayaa degan waan rajaynayo inay ka mid yihiin wacbuudhan nuur dugle xildhibaan yuusuf kabaale iyo raggaasi way tageen ayaan dhoweyd waxay ku dhaheen haddaan noo timaadeen oon idin soo dhoweynay annagu shaabad baa na saaran ma rabno marka inaan macnihii aad naga tagtaan meeshaan inaan ku kala dhimanno ayaan doonaynaa macnihi inaan ku wada dhimanaan doonaynaa oo macnihii ha naga tegina dabcan saraakiishii meesha ka dagaalamaysayna galabta waxay soo galeen magaalada muqdisho marka isku soo wada duub bal ummadda soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u dirno caawa layli tilmaamaya deegaanka nuur dugle ma nabad qabaa mise waa la gubay fiidkii caawa bal soo ogaada insha allahu tacaala haddii been ay noqotona warkaasi annaga naguma been ma ahan haddii run ay noqotona macnihii annaga wax naloo sheegaan sheegnay laakiin sidaasaa nala soo gaarsiiyey cawada hooyooyin soo wactamay waxay xaqiijiyeen in meel ay u hoydaan aanay lahayn oo deegaankii la gubay raggii difaaci lahaana intood dadka dagaal geliyeen ay ka soo baxeen marka mas-uuliyaddaasi madaxweynaha soomaaliya haddii deegaankaasi la gubay caawa galabta xasan sheekh maxamuud isagaa dagaalkan dadka geliyey mas-uuliyadda ma qaadayaa dadkaasi dambas waayuu yiri ninkaas nuur dugle wuxuu ku yaalaa cadalle markaad dhaaftid cadalle degmada cadalle iyo degmada aadan yabaal ayay u dhexaysaa tuuladaasi deegaankaasi waa la gubay baa la yidhi weliba si xunaa loo gubay macnihi benziin baa lagu bilbilay benziin ayaa lagu bilbilay baa la yidhi marka haddii warkaasi uu jiro hooyooyinkaasi soomaaliyeed iyo caruurtaasi caawa guryo la-aanta ah madaxweyne xasan sheekh maxamuud isagaa dadka dagaalka geliyey nabad buu ku jiifaa caawa mas-uuliyadda ma qaadayaa dadkaasi guryooda ma u dhisayaa ilaan isagaa dagaalka geliyey waa haddii la gubay waay guryahaasi marka intaasaan macnihii na soo gaadhay annagana intaasaan idinla gaari lahayn waxaa xusid mudan madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud maanta markuu wareegayo khudbad uu jeedinayay
warkiisii waxaa ku jiray in uu yidhi dowladdii hore diinta islaamka ayay la dagaalamaysay, laakiin dowladdaydii islaamkay u adeegaysaa oo diinta islaamka sidii tii hore oo kale ulama dagaalamayso. Hadalkaasi muxuu ka dhigan yahay? Maxay ku kala duwan yihiin baad isleedahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Farmaajo? Labadaba sow macnihii dastuurkii kumeelgaarkaasoo kuma shaqeeyaan, sow isla baarlamaankii meesha ma joogo, ma Kitaabullaahi Caziis ayaa dowladdan lagu maamulaa? Hay-ad walbo ay leedahay tii hore maxay ka duwan tahay madaxweynaha markuu sidaasi leeyahay? Dabcan kiliibkaasi intaasi waa laga gooyey inta ay soo baahiyeen Villa Soomaaliya, laakiin waa uu ka fakaday, waxaa laga yaabaa baraha bulshada inaad ku aragtaan. Marka kaasna isaguna la xansaaray insha allahu tacaala. Qadaf weeye, maxaa yeelay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud isla sanduuqii tii Farmaajo lagu doortay hay-adihii Farmaajo dowladdiisa ay ku shaqaynaysay unbuu isagana ku shaqeeyaa. Marka anigu ma garanayo waxay ku kala duwan yihiin. Qadaf baan u arkaa iyo hadal meesha la dhacay. Haddii macnuhu uusan ahayn, dee anigu shabaab baan ahay, dowladdaydu waa shabaab haddaysan ahayn. Anigu wax kale aan ku fasiro ma aqaano. Muuqaalkan muuqaal xiga ka hor haddii na la kala qaato, ummadda haddii guryooda la gubay, Ilaahay ha u maciino. Firdowsa.